imika waxaan waa madax waa qof eelki wax halka laga xiray eelki lagu xiray wadarkaysan waka eelki qofka madaxiisana waka waa xabaalo ku yaala magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafada New Hargeysa xabaalahan oo ah kuwa qadiimiya kuwaas oo dhisnaa ilaa 1906 waxa haatan saameyn ku yeeshay daadadka ka dhashay roobabkii kala duwanaa ee ka da'ay magaalada Hargeysa kuwaas oo la tagay meydadkii ku aasnaa halkan aad imika arkayso xabaalaha qaarkood oo ay ka soo jeedaan qolfoofka meydadkii ku aasnaa halkan halka kuwa kalena uu iilkoodu muuqdo haddaba dadka muxsiniinta ah ayaa loogu baaqay in ay gurmad u fidiyaan xabaalahani oo xabaalihii u dhaxeeyey markiskii in aftiin la xagga hoose ka ahaa kokoladan ka soo sukeeyey halkan iskuulkan ilaa iska dambeeyey oo miisaankoodii uu daadla tagay iminkana feerahoodii ay muuqdaan oo dadku ay muuqdaan maalinka horeysay nimidna anigu nimid intu roobku diin dhowr qof oo soo muuqda dhowr qof iyo dad badanna uu la tagay qaar badanna ilashoodii ay muuqdaan miisaankoodiina ay dumeen dooxuna markaa muddo uu gurayay xabaalahaasina markaa aad ay u dayacan yihiin mas-uuliyadda dadka muslimiintana ay ka saaran tahay markaa deegaanka la ummadda muslimiinta oo dhan bay mas-uuliyad ka saaran tahay waana markaa fardul kifaaya xabaalo dherarkoodu aad u badan yahay yacni dooxana aada buu usoo qoray oo markaa usoo galay marka waxa weeyaan xabaalaha markaad qaarkood aan u baxnay kuwan hadda naga sarreeya ee kuwaasii muuqday jaajuurada leh waxa weeyaan waa ilaa iyo 1960 ilaa 70-tanadii weeyaan xabaalahaasi waana xabaalihii New Hargeysa oo dhan weeyaan marka xabaalahaasi dayacaad badan baa ka muuqata maalin kastana waxaad u imanaysaa xabaalihii oo dumay iminkaba gidaarkaasi sida uu lusheed arkaysaan daraata kuwii aan ugu nimideen markaas lahayn eega kuwaas uu la tagay uu ku dumay markaa ummadana waxa weeyaan qofkii khayr kaga qayb qaadanaya iyo qofkii wadaya iyo qofkii magaranaysaa mas-uuliyadda nin walba intuu ka qaadanaya akhiradiisu dhiganaya xabaalahan ayaa qarka u saaran dooxa weyn ee Hargeysa roobabka lixaad kale ee ka da'aya magaalada Hargeysa ayaa waxay sababeen in dooxu uu ballaadho isla markaana uu ku fido xabaalahani taasina waxay sababtay in uu qaato xabaalo badan oo ku yaalay halkaasi qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500